kulan ballaadhan oo maanta ka qabsoomay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja qaar ka mid ah warbaahinta ka hawlgasha gudaha Soomaaliland iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada intii uu kulankaasi socday ayaa waxa lagu doortay guddi madax bannaan oo ka shaqeyn doonta hawlaha warbaahinta waxana shaacinta guddidaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa qabna Soolja culaysyo fara badan baa saaran waana saarnaan doonaan wixii ay ka qaban kartaa oo ka qaban doontaa dulaha laakiin waxa qabna daneeyayaasha saxaafadda ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka runtii in wax badan naga la qabtaan culaysku wuxuu saaran yahay arintan maanta halkan u fadhiyo runtii wasaaradda warfaafinta iyada dawladda ka wakiila maadaama qaramada midoobay iyo hay'adda UNESCO ba daneeyayaasha runtii in culays lagu saaro xukuumadaha inay wax ka qabtaan badqabka saxafiyiinta inay runtii calanka u qaado hawshan aanu maanta wadno oo culays saarto daneeyayaasha saxaafadda oo dhamma halkan ugu yeernay iyaga u codeeyay iyaga soo doortay iyaga soo cugtay xubnaha aan halkan ka shaacin doono runtii ee Soolja iyo xukuumadda iyo qarankaba kala shaqeyn doona runtii arrimahaasi saxaafadda xubnahaasi waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan ururka ama hay'adda SOSOF ee dalada ururada bulshada rayidka ah runtii waxaa qabnaa SOSOF saxaafadda Soomaaliland inay wax badan kala qabato waxaa qabnaa ururka SOSOF ama dalada SOSOF runtii inay ka qayb qaadatay aqoonta iyo tababarka saxaafiyiinta gaar ahaan waxaa qabnaa runtii jaamacadda Hargeysa 8 ka ardayn u qaadanayno cidda bixisa dhaqaalaha ku baxaya inay dalada SOSOF ee ururada bulshada ku midaysan tahay waana runtii taa aan qabnay inay halkaa ka horumariyaan ka sii ballaariyaan ayaan Cabdirisaaq oo ururka wajha u soo dirtay guddidan ba iyaduna ka mid noqon doonta Mubaarak Cabdi oo ka socda Human Rights Center-ka oo runtii u aragno inuu yahay ururka keliya ee Soomaaliland ka jira maanta ee ka shaqeeya runtii xuquuqda insaanka ayuu isna ka socon doonaa uu mateli doonaa sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Mukhtar Maxamed Cali ayaa isna ka mid noqon doona waxaa ka mid noqon doona Sakariye Axmed Maxamed oo ah xogeyaha guud ee Soolja sidoo kale waxaa ka mid noqon doona agaasimaha guud ee Soolja Yaxye Maxamed waxaa kale oo ka mid ah Khalid Cabdi Ismaaciil dhammaan 7 xubnood waxaa laga soo cugtay kulan halkan sidan oo kale maanta lagu qabtay oo arintaas runtii muddo dheer lagaga hadlayay waxaa qabnaa 7 xubnood ujeeddada loo magacaabay runtii inay iska saaraan mas-uuliyad iyo xil qof kasta institution ku ka shaqeeyo runtii meelo aanay Soolja gaarin baa laga yaabaa inuu ka qayb galo warar aanay Soolja helin baa laga yaabaa inuu helo inuu sida ugu dhaqsaha badan la network-ka loo sameeyo runtii ay ugu sheergareeyaan sidoo kale cidaha ay khuseysay ugu gudbiyaan hadday noqoto Soolja iyo hadday noqoto xukuumadda sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mukhtar Maxamed Cali isagoona sheegay runtii wasaaradda warfaafintu waxaad moodaa inay dayacday waxyaabo badan oo hore oo ilaahayd laakiin waxaan rajaynayaa inaanan mar dambe dayici doonin mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeedana ka soo bixi doono dhalinyarta saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dawladda malaha waxaan ugu koobannahay in wasaaraddu ugu kooban tahay uun siduu sheegayay ilka casa mise kuraas waa kuraase inta wasaaradda laakiin ay mas-uuliyad qaran naga saaran tahay dhammaantood taana waajibkayga waan uga soo bixi doonaa suxuufiga in lagu gafo oo lagu khaldamo diyaar uma nihin raallina kama nihin waanaanu insha allah ka dagaalami doonaa anigu shaqsiyan waan ka dagaalami doonaa suxufiga lagu tacadiyo waanan u hiilin doonaa ciddii ay gasho iyo meesha ay gashana waan uga hiilin doonaa labada jeerba waxa weeyaan qofka islaamka ah walaalkaa u hiili baa lagu yidhi hadduu gardaran yahayna u hiiliyo qabo haddii uu laga gardaran yahayna ka qabo haddii laga gardaran yahayna waanu qaban doonaa wasaarad ahaan oo dawladda iyo meelihii kale institutionskii kale waanu ka qaban doonaa hadduu gardaran yahayna waan qaban doonaa waxa weeyaan warkan iyo waxaynu siinaa iyo waxaad keentaan iyo waxaad u shaqaysaan waxa weeyaan waxaad u shaqaysaan waa bulshada iyo shacabka anaguna waxaan u shaqaynaa waa bulshadii hadaba yeena ku ciyaarin labadeenuba
تيانا ونا حقيقة قرن يدك لا تقرتها هدي صحفي ومانو والببين يو بروبوغاندا يا عي أفلجادو وورد يقول بشدي دقهو دي وقلي يدين دقها بشدك عياري نقولنا إلا قلنا وحيل بتبينا هالنقطة ورر حقيقة له حرير محمد كوساري ستار تي في هرقيسة.